madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya, waxaana garoonka diyuuradaha shaati gaduud si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed labdagarin iyo mas-uuliyiin ka socotay heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. Soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud kadib ayaa waxaa warfadeenada si wada jir ah ula hadlay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed labdagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisa ugu horreysay dowlad goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ah, isaga oona weli aan xilliga calimasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada dhan aan ka noqonay sharafay noo tahay. Sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini'aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go-doonka joogtada ah oon kala go'ol lahayn, iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayay shabaabka aaday dadku u saameysay. Barakac badanaa jiro. Madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Intaa kadib, magaalada baydhabo caasimadda kumeelgaarka ah dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa maasiyiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaya. Waxaan u soo booqanay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn u ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahan uga bilownay booqashadeen halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan ma aha baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa middaas. Tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay ha mahadle, magaaladan baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leena. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole, degaano badan ay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, quluubteenna aan sufurno, si cadowga aan isaga celinno. Deeq macalinjiino jakay, Saab TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.